kulantii wanaagsan halkan waa garaa t v qodobada warkana waxaa ugu waaweyn dowladda masar oo diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ay ugu tala gashainay ku weerartay itoobiya haddii ay ku duusho soomaaliya hanjabaad culusna u dirtay aadis ababa iyo abi axmed oo dacwad ka dhana kaahiro u gudbiyey qaramada midoobey kana dalbaday jimciyadda loo dhan yahay in burbur laga badbaadiyo dowladdiisa qowmiyadda tigraaga oo ka mamnuucday deegaanadooda calanka itoobiya iyo wax walba oo astaan u ah dowladdaas iyo qorshe tigraagu ugu biiraya eritreya oo si rasmia u bilowday filla soomaaliya oo xubna u dirsatay doorashada soomaalilan iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir beyle oo ku biiray xisbiga waddani si xilal sare ay uga qabtaan maamulkaas biixi kadibna dib loogu mideeyo waqooyiga iyo koonfurta dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo safar xasaas aa ku tegey dalka burundi kulamaan caadi ahyn na la qaatin madaxweynaha waddankaas iyo villa soomaaliya oo dadaal xoogangelinaysa dardargelinta ciidamadii beddeli lahaa howlgalka admis iyo kuwa etoobiya ee dalka ay ka cayrinayso bunjland oo gacanta ku dhigtay nin ka yimid dalka yuhuudda kuna biray kooxda daacish ee ka dagaalantay gobolka bari iyo waraysi ninkan laga qaaday oo tuhuno badan abuuray qodobadaasaad ku daawan doontaan warkeeba weyna haddii laga helo mar <S preachers> kale kulanti wanaagsan qodobadaasaad daawateyn oo faah-faasan ayaan idiin soo gudbin doonaa haseeesha ugu horreyn daawada waxaan kuxasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaadda aada soo gudato waajibaadka <Syria> alleh dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka ogeysiis muhiim a waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka daarulxufaad duruus online ah maadooyinka lagugu bari doonona waxaa ka mid ah xifdinta qur-aanka kariimka barashada qaraa'ada qur-aanka barashada akhrinta iyo qorista farta carabiga haddaba waalidiinta soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan faah-faahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xihiiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda aynu ku bilowne dowladda masar ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oy ugu tala gashay inay ku weerarto dowladda etoobiya haddii taaka ka mid a biyaha soomaaliya gudaha u gasho amaba weerar ay ku soo qaado xukuumadda abiy axmed gudaha soomaaliya sida ay baahiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda masar ee fadhigeeduu yahay kaahira masar waxay sheegtay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay difaaca wadanka maadaama heshiis difaacee la gashay dowladda soomaaliya sidoo kale waxaa carabka ay ku dhufatay kaahira in heshiiskii lagu galay magaalada asmare ee madaxda soomaaliya iyo eritreya si toosa loogu saxeixay in laga difaaco madax banaanida iyo midnimada ummada soomaaliyeed dowlada etoobiya oo duulaan ku ah isla markaana qorsheyneysa inay goosato qeyb ka mid a biyaha iyo dhulka dalkeenna sidoo kale dowladda masar waxaa meesha ay ka saartay in ujeeddada ugu weyn ee ay u timid gudaha soomaaliya heshiiska difaacna ay ula gashay ciidamadeeda iyo hubka culusana u keenaysa ay ku lug leedahay inay dooneysa in ay ka faa-iideysato ama wadana gooni ah oo ay leedahay ay fushato maadaama dagaal adag dhankeed uu kala dhexeeyo dowladda etoobiya masar waxa ay sheegtay in si rasmi a uga qeyb qaadan doonto howlgalka ciidamada nabad ilaalinta midooda afrika ee aadamisbedelaya islamarkaana ujeedadoodu ay tahay sidii madax banaanada soomaaliya ay u difaaci laheyd go-aanka madaxtooyada dowlada masar waxaa banaanka keenay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda kahira waxaana uu sheegay in midooda afrika uu taageeray tillaabada ciidamada ay ugu diyaariyeen dowlada masar amaba ugu dirayaan gudaha soomaaliya taas oo wadada u fureysa ciidamada masar in geeska afrika dalalka ku yaala ay ku baahan waxaa jira mas-uuliyad masar ka saaran in ay caawiso soomaaliya iyo inay difaacdo madax banaanideeda si waafaqsan sharciga caalamiga ah ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo ku nuxnuxsaday in dowlada masar si dhab ay u difaaci doonto dowlada federaalka soomaaliya cid walba oo madax banaanideeda kusoo duushana ay tallaabo adag ka qaadi doonto kaahire ayaa xustay in aadeymaha ah in masar ay u tagtay dana gaar a dalka soomaaliya ayyihiin waxba kama jiraan isagoo intaas kusii daray wasiirka arrimaha dibaddu in shirkii dhowaan ka dhacay magaalada asmara ee caasimada dalka eritrea ay iskugu yimaadeen madaxda dowladaha soomaaliya masar iyo eritrea لوجو سوق جبن جبيي كاس أو تاجرب بحضر لوجو موجنا يدولا دم دحوين حسن شيخ محمود إسلام كان هاست الجو ده حريقي إنسى دبعة لود دفاع عودا كا مصر بش أغسطس نادا لبده يكون أفريقيا لبعتن كا هشيس دينا عد دفاع هاي لقش الدولا دو الصومالية كدي بس لبش أسوح يصدر تي لبده ديارضاد أم بالتركو واس وكدي جاي جران كدي ديارضاد هذا نعدي أم بجلد مقدشة كانينا هو بعدو فرا بدن يستنادع إذا نوكله يدو كدي بيان مراكيب لقصو دريقة هيرا oo magaalada muqdisho hub iyo gaadiid dagaal ka dejiyey dad badan ayaa aaminsan in dowlada madaxweyne xasan sheekh maxamuud lugaha ay u gashay colaada webiga nil oo quwadaha masar iyo etoobiya ay isku hayaan iyadoo masar hadda ay bilowday inay xiriiro milatery la sameysato dowladaha eritrea iyo soomaaliya waxaase dhankeeda soomaaliya arrintan ugu jirta dan weyn maadaama ay garab uheleyso cadowgeeda oo ah dowlada etoobiya iska difaacitaankeeda sadexda dowladood ee masar soomaaliya iyo eritrea intaba waxaa mideeyey dan ah inay iska difaacaan itoobiya maadaama saddexdaan dowladoodba colaad ay kala dhexeyso abiy axmed iyo maamulkiisuna ay doonayaan in wadan walba qeyb ay ka goostaan kuwana ay ku cunoqabateeyeen biyaha webiga niil oo masaaridu ay ku tiirsan yihiin dhanka kale waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in kadib hadalkan ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya uu dacwadu gudbiyey qaramada midoobey taas oo ku aadan inay ka hortagto tillaabooyinka ay qaadeyso dowlada masar kuwaas oo xaaladda kusii xumeyn kara dowlada itoobiya kana qeyb qaadan kara burburka cagta ay saartay addisababa ra-iisul wasaar abi axmed qoraal uu u qoray xog hayaha guud ee qaramada midoobey ayuu ku sheegay in dowlada masar qalalaas ay ka abuureyso gobolka isla markaana hadda ay soo saareyso hanjabaado toosa oo ku socda dowlada itoobiya iyada oo si cad u muujisay inay diyaar u tahay dagaallo toosa inay ku qaado wadankaas dhanka kale waxaa abi axmed uu ka dalbanayaa caalamka in <wollen> laga badbaadiyo burburka cagta ay saartay dowladdiisu islamarkaana lala heshiisiiyo dowladaha deriska ah iyada oo suurtagal ay tahay inuu ka laabto qorshaha qariska tuurnimada ah ee uu ku weeraray dowladaha sida heshiiska m uyuuga ah ee ula galay muuse biixi qorshihiisa damac ah inuu dib u soo ceshado dekeda casab iyo sidoo kale qorshaha biyo xireenka webiga niil uuga sameynayo itoobiya xaalad halisa ayay dhexda ka taagan tahay waxaana xaaladeedu marbo marka ka dambeysay ay tahay mid sii adkaanaysamas-uuliyiin xilal sare kasoo qabtay dowlada federaalka soomaaliya ayaa ku biiray xisbiga mucaaradkaah ee wadani xilli ololaha doorashada somalilan si rasmi ashalay uuu bilowday islamarkaana qorshu uu yahay in saddex iy tobanka bisha nofembar ee sannadan labada kun afar iyo labaatanka ay dhacdo doorashada madaxtooyada wasiirka horeee maaliyadda xukuumada federaalk soomaaliya beyle oo muddo dheer ka tirsanaa madaxtooyada soomaaliya ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga wadani oo ololaha qayb uu ka gelayo waxaana ninkan uu sheegay in si weyn uu ugu dadaali doono sidii siyaasada somalilan wax looga bedeli lahaa islamarkaana uu dadaal xooggan ugelin lahaa sidai cabdiraxmaan ciro ugu guulaysan lahaa hogaaminta somalilan ku-biiritaankiisi xisbiga wadani wasiir beyle ayaa hadalhayn badan abuurtay taasoo siyaabo kala duwan loo qaaday waxaase xogo hoose oo gratfhle ay sheegayaan in dowladda federaalk soomaaliya wasiirka horeee maaliyadda soomaaliya beyle ay u dirtay inuu wakiil uga noqdo siyaasadda somalilan oo uu si weyn ugu ololeeyo una fuliyo qorshahay ku taageeraysa dowladdu cabdiraxmaan ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ae wadana si meesha looga saaro muuse biixi oo khatar weyn ku ah ummadda soomaaliyeed islamarkaana hadda bilaabay in qeybo ka mid a waddanka uu u gooyo dowladda etoobiya waxaa la sheegay wasiir beyle in qorshayaasha filla soomaaliya uu doonayo inuu ka fuliyo magaalada hargeysa iyadoo dhanka kale haddii cabdiraxmaan ciro uu soo baxo xil sare uu ka raadin doono maamulkaas sida in madaxweyne ku-xigeen uu ka helo taas oo u fududayn kartaa dowladda federaalka inay filosato qorshaheeda maamulkaas ay ka leedahay waxaa sidoo kale la sheegay in villa soomaaliya iyo cabdiraxmaan ciro ay qalinka iskula duugeen haddii doorashada soo-aadan xisbiga waddan uu ku guulaysto in la sii anba qaado oo la dedejiyo wada hadallada labada dhinac si ugu dambayntii natiijo rasmi a looga gaaro iyadoo u badan tahay in kadib muuse biixi bixitaankiisa gobollada waqooyi iyo koonfurtu dib ay u midoobaan oo meesha laga saaro khilaafka in ka badan soddon sano soo jiitamayey ee somalilan ictiraafka ay kaga raadinaysay dalalka caalamka kaasoo hadda meel xun gaaray muuse biixina uu u qaaday tillaabooyin gebi ahaanba dhulka soomaaliyeed qayb ka mid uu iskugu dayey inuu u gooyo cadowga ummadda soomaaliyeed ee etoobiya kuwaas oo mar kale staba ku fooganaa inay goostaan qayb ka mida biyaha iyo dhulkeenna gumaysina hadda ku haystaa qeybo ka mid ah dhulka soomaaliyeed oo adwala deegaanka oo hadda addisababa ay doonayso gebi ahaanba inay bedasho calanka magaca caasimadda iyo wax walbo oo soomaalinimada muujinaya dadka ku suganna ay u raafto gobollada amxaarada iyo oromada si ay ugala dagaalanto qowmiyadaha kasoo horjeeda dowladda itoobiya maadaama ciidamada itoobiya ay jabeen oo si weyn guuldarooyin xoogan dhabarka loogu saaray si kastaba waxaa arintan ay sii xoojinaysaa ololaha doorashada ee somalilan waxaa dadka qaarkood ee siyaasadda falanqeeya ay si weyn ugu dhaliileen wasiirka hore ee maaliyada soomaaliya in isaga oo xelaal sare oo heer federaala soo qabtay uu dib ugu laabto deegaanada somalilan waxaasetan dadka siyaasadda fahamsan ay ku macneeyeen inay tahay qorsho siyaasadeed oo filla soomaaliya ay degtay ololaha doorashada somalilan meel xasaasi ayuu hadda marayaa madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi guuldarooyin xooggan iyo jab ayaa gaariy xisbigiisa kadib markai ay ka firxadeen saaxiibadiisi ugu dhawaa iyo shakhsiyaadka taageerada ugu badan xisbiga uu ka haystay kuwaas oo ku biiray xisbiga wadani eedeymo culusna dusha u saaray muuse biixi iyo xubnaha ku ag haray oo ay ku tilmaameen in khatar xooggan ay dhexda ka taageen somalilan iyo in ay doonayaan in dagaallo iyo xasarado da ay geliyaan deegaanada gobollada waqooyi waxaa isha lagu wadahayaa hanaanka doorashada iyo sida uu u socdo iyadoo muuse biixi lagu cadaadiyey inuu ka fogaado wax walba oo khatar gelin karaa fashilka doorashooyinka xilli marar badan oo isku dayey in dagaal uu ka qarxiyo c c qaatumo deegaanadeeda oo ciidamadu weerar ay ku qaadaan marar kalena ka dalbaday kumishinka doorashooyinka in doorashada dib loogu dhigo hase yeeshee dhammaan qodobadaas oo uu ku fashilmay waxaana muuse biixi quusiyey in madaxweyne ku-xigeenkiisa uu ololeynaya cabdiraxmaan ciro oo xisbiga wedden uu iska dhiibey isla markaana uu gebi ahaanba iskaga baxay xubinnimadiisii xisbiga kulmiye arintaas oo qalbijaweyn ku abuurtay muuse biixi kananayajibisay ololaha doorashada iyo in wax rajaa uu ka yeesho inuu ku soo laabto hogaaminta somalilan sababta ugu weyn ee vilad somaaliya ay ula dagaalamayso muuse biixi isla markaana xubnaha wakiilada ah ay ugu darsanayso xisbiga waddana ayaa ah in muuse biixi meesha laga saaro si uu u dhammaado loona soo afjaro heshiiska muuyuugaha ee sharcdarada ah ay wadagaleen isaga iyo abi axmed kaasuo la aaminsan yahay inuusan ka dambeyn doonin doorashada saddex iy tobanka nofembar oo si rasme u burburi doono madaxweynaha cusub ee somalilan yimaadaana ganafka uu ku dhufan doono arintaas oo soo afjari doontaa damaca dawladda itoobiya maadaama aysan suurtagal noqon doonin inay kusii adkaysato qorshe ay diidan yihiin somalilan maamulkoodu qowmiyadda <gum> tigreega ayaa gobolkooda waxay ka mamnuuceen calanka itoobiya astaamaha dowladda iyo wax walba oo muujinaya itoobiyaanimo waxaana ay calamada ka dejiyeen xarumaha danta guud iyagoo dhanka kala burburiyey dhammaan astaamihii dowlada itoobiya gobolkaas ay ku laheed waxaa qowmiyadda tigraegu si weyn ay u muujisay in gebi ahaanba ay ka lug furteen dowlada itoobiya waxaana socda oo si rasmi u bilowday qorshe tigreega lagu hoosgeynayo dalka eritrea kaasoo ay ka wada shaqeynayaan hogaanka qowmiyadaas iyo sidoo kale madaxweynaha eritrea siyasa fawaki waxaana la doonayaa in tigreegu si rasmi ugu biiro dhinaca eritrea ciidamo fara badan ayayn u diyaarisay arintaas inay fuliyaan dowlada madaxweyne siyasa fawaki waxaa tan ay muujineysaa si kale fogaanshaha iyo burburka dowlada etoobiya iyadoo qowmiyada tigreega ay hadda si weyn cudud uga heleyso dhinaca dowlada eritrea oo ciidamadeeda laba jiho u qaybisay waa jaho ay ku difaacayso gobolka tigreega iyo sidoo kale mar ay geysay xuduudka itoobiya ay la wadaagto gaar ahaan aagga casab halkaas oo ay doonayso inay uga hortagto weerrer la sheegay inuu qorsheynaya abiy axmed in lagu qaado dekedaas si itoobiya dib ay ugu qabsato dowladda eritrea ayaa waxay aaminsan tahay in qatar weyn itoobiya ay ku tahay isla markaana ay iyadu dhankeeda tahay inay ka faa-ideysato xiisadaha xilligan ka jira gudaha wadankaas oo dab ay kusii shido si itoobiya dhexdeeda ay da iskugu jebiso dhibaatada aabi axmed ula damacsan yahay dowladaasna ay iskaga moosto in qowmiyadda tigraega ay ku biirto dhinaca eritrea waxaa jeb xooggan ay ku noqon doontaa dowladda itoobiya waxaana la sheegay in haddaba eritrea ay bilowday inay hubeyso qowmiyadaas oo dib u abaabuleysa weero culus oo ay ku qaado fariisimaha ciidamada dowlada itoobiya sidoo kalena ay burburiso xarumaha guud waxaa itoobiya hadda astaan ay leedahay uga haray gobolka tigreega lacagta wadankaas <muchas> oo laga isticmaalo oo keliya iyadana waxaa la sheegay inay qorsheynayaan qowmiyaddu in ay ka guuraan oo ay isticmaalaan lacagta dalka eritrea ay samaysato iyada oo dhaqaalo fara badan asyaa safawaki uu ugu deeqayo gobolkaas tani waxay sii xoojinaysaa qalalaasaha itoobiya dhanka kale waxaa la soo werinayaa inay sii xogeysteen dagaalada qowmiyaduh ay kula jiraan ciidamada itoobiya jibhadda faano ayaana maanta qaaday weeraro culus kuwaas oo ay ku beegsatay saldhigii ciidamada itoobiya ay leeyihiin xilli jabhaddu ay u jihaysan tahay dhinaca caasimada waddanka itoobiya oo ay wacad ku mareen inay cagta marin doonaan islamarkaana ay ka saari doonaan abi axmed iyo maamulkiisa qowmiyaddu waxaa toddobaadkii la soo dhaafay ay gacanta ku dhigeen oo ay soo bandhigeen in ka badan kun askari oo ka tirsan ciidamada itoobiya guutooyin dhammaystiran ayey sidooda u qabqabteen waxaa guutooyinkaas qaarkood taliyyaashooda oo hadlay ay sheegeen in lasoo qalday oo itoobiya xog qaldan ay soo siisay loona sheegay in faano ay tahay jabha tabaryar oo markay iska waryimaadaen ciidamada dowlada itoobiya qoryaha taagtay isdhiibtana haseyeeshee ay la kulmeen wax ka weyn wixii ay filayeen oo kiyaano lagu sameeyey sidaa ay hadalkuu dhigeen xubnaha la qabtay waxaa ka mid a qaar ka mid a saaxiibada ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya abi axmed kuwaas oo u xil saaray in ay caasimadda wadanka etoobiya ka difaacaan qulqulka jabhadda faano kuwaas oo la sheegay in si qarsoodi ah badankood ay ku galeen caasimada wadankaas o ay qorsheynayaan in weeraqul culus iyo sidoo kale beegsiyo ay ka fuliyaan si kastaba etoobiya ayaa meesha ugu adkeyd xaaladeeda xiligan ay maraysa waxaa wadankaas qarka u saaran yahay burbur iyadoo qowmiyaduhu ay sii xoojinayaan dagaaladooda sidoo kale qowmiyaduhu waxay abuurayaan qorshe ay heshiis iyo iskaashi kula yeelanayaan dowladaha deriska ahee abi axmed uu colaadiyey si ay aqoonsi u helaan arintan oo muujinaysa kala tagga itoobiyanka iyo sida loo kala calool goay oo qolo walba amaba qowmiyad walba ay dooneyso dhankeeda in aqoonsi gooni ay u hesho haddii xiisada itoobiya iyo soomaaliya sii socoto arintan waxaa fursad weyn a u abuureysaa dowladaha deriska ah itoobiya ay colaadisay soomaaliya waxaa horey si rasmi a ugu sheegtay inay taageerayso qowmiyadaha itoobiya ka dagaalamaya haddii abi axmed uu joojin waaye faragelinta uu ku hayo madax banaanida iyo midnimada ummada soomaaliya iyo damaca uu ku raadinayo inuu ku goosto qayb kamid a biyaha iyo dhulkadalkeenamadaxwynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi u hogaaminayo ayaa maanta safar deg dega waxay ku tageen dalka burundi xilli ay horey ugu sugnaayeen dalka uganda waxaana casuumaad rasmi ah madaxweynuhu uu ka helay dhegiisa dalka burundi madaxweynaha yufdigiisa ayaa waxaa si weyn <mimitation> loogu soo dhaweeyey wadankaas iyadoo intaas kadib madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu kulan la qaatay dhigiisa dalka burundi oo ay ka wada hadleen arimo muhiim ah kulanka waxaa diirada lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal gaar ahaan dagaalka ka dhanka argagixisada oo haatan badenkiir ka socda qeybo kamid a gobolada dalka dowladuna dib ay u bilowday madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha burundi dadaalkiisa iyo sidoo kale taageerada uu la garab taagan yahay dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha burundi ayaa ammaanay guulaha dowlada soomaliya ee ka gaartay dagaalka khawaariijta iyo sidoo kale kubiirista ururka bulshada bariga africa sidoo kale waxaa dowladda uu ku bogaadiyey dadaalkii eena horseeday qaadista cunoqabateynta hubka iyo sidoo kale in soomaaliya kursiga aan joogtada ahayn ee africa ay ku leedahay qaramada midoobey ay hesho safarka madaxweynaha waxaa qayb uu ka yahay safarro uu ku bixinayo wadamada dibadda waxaana la sheegay ujeedada ugu weyn ee safarkan inay tahay qorshaha isbedelka howlgalka nabad ilaalinta midowda afrika admis maadaama koob iyo soddonka bisha deseember ee sannadan labada kun afar iyo labaatanka looga baahan yahay soomaaliya inay hesho ciidamo bedela admis kuwaas uula howlgalaa dowlada federaalk soomaaliya waxaana dowlada ay xulanaysaa dowladihii ciidamadooda loo cusbooneysiin lahaa waktiga iyo kuwa cusub ee howlgalkan ku biiraya iyadoo si weyn dowlada u raadinaysaa ciidamadii bedeli lahaa kuwa itoobiya ooay go-aansatay gebi ahaanba dalka in laga saaro ugu dambeyntiina ciidamada sida gaarka u tababaran ee b s f ee dowlad goboleedka punktland ayaa waxay soo bandhigeen nin ajanebi ah oo ay ku qabteen howlgal culus oo ka dhacay buuraha calmiskaad ee gobolka bari ee dowlad goboleedkaas ninkan uu magaciisa ku sheegay cabdalla mustafa magaciisa afgarashaduna saalim uu yahay ayaa wuxuu ka mid ahaa xubno ajaaniiba oo ka berber dagaallama kooxda daacish kuwaas oo gacanta ay ku dhigeen dowlad goboleedka puntland ciidamadooda b s ft waraysigan oo ahaa muuqaal oo ay b s ft baahiyeen wax uu uga hadlay ninkan halka uu ka yimid iyo sida kooxda ugu beeray cabdalla mustafa abudayr oo magaciise afgaarashadu uu saalim yahay ayaa sheegay inuu ka yimid magaalo lagu magacaabo sakniin oo dalka yuhuudda dhacda halkaas oo jaamacadu u ka dhiganayay cilmiga injineerinkana uu ka baranayey sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey qaabka uu ku soo gaaray puntland uguna biiray kooxda daacish ee buuraleeda ku jirta waxaan soo gaaray buuraha daacish ay ku sugan yihiin waxaa halkaas ugu sugayay shan xubnood oo ka tirsan kooxda daacish waxay keeneen meel la yidhaahdo istiqbaal halkaas oo aan tababar ku qaatay ayuu yihi ninkan arintan ayaa dhali si hadalhayn xooggan iyadoo su-aalo ay ka yimaadeen sababta uu kusoo duurtay soomaaliya isagoo aadi karay dhinaca falastiin oo yuhuuddu ay halkaas dhibaatooyin ka wado jihaadno uu ka furan yahay si kastaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warbixino kala duwan oo sheegaya inay sii kordhayaan tirada ajaaniibta ku biiraya kooxda daacish ee ka dagaalanta gobolka bari ee dowlad goboleedka puntland iyadoo maraykanku horay xogo ay u baahiyeen ay ku sheegeen in awooda kooxda ay siyaado ay ku soo jabeen xubno badan oo kasoo cararay bariga dhexe guud ahaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda daawad hadday taay markii ugu horeysay ee janalkaa soo booqatan ugu soo biir sabskriibdhw sii shaer garee saaxiibbo badan si uu gaaro tanay kulanta dambe ammaan alla